ثم عرفت واحد هذا من جدة وجدة ومن زرعها صدق قفكي دال نواجرة نكي أبورت نواجوسا مرك دال نكي دال واجوسا أساسا كوشام مثل جوجين دون كان والدي منا أسلوب توقفك كل رقم عذنها كل واحد مثل ساهر كأيجار سنتا الشخصية ديسو هل كان واحد كم وقت الشخصية أيسن إسلوين كوجرين أو أدل كوجدو حمزة لدوت مكان بريس بالفور والنعم يا منا كابتن محمد شيخ واتليها إذا ماذا النساء مركئي النواحي هذا مركلان وقدومي كحيان كأمني مرك عدي وحوكشين كأقلا مال والبا إذا ما إساق كأمر قاتا سركال كان أياء من سن إن درجدو أي تاي وح وألا بحيو سيدا زراد دين نقو سنجرين وح فرقي أو أود حيا إساق إيا أسكري جيسا وحوفرين أدري سراكيل عيدا أو كشيغي كوا إسلويني ذا درجة أو هايستا إسلامر كان السيحي اللي أولاد تعامل عسكرتي أمريان أرين تاس أو أركو عواقب حن أو آن نبد لغو هلين عسكرتان هدي أني أنكو أمر كوران سيد سراكي شغار كيد إن راشن كنا أي معنى إي خاضان الميل إي اسميسكي إساران سريرتنا أي إي غوغلان سيدي ناك بويسو كلا عسكرية محاديرتا askariga maxaadeerta darajadaas ilaaha bixi darajo darajadaas ilaaha ku sii wa ku aaminsan yahay adoo dhalay kala mid tahay hooyada ku dhashay soo qabadii adeer waa aada waa soo qabta aabihi ku dhalay qalad uu gala soo qabo waa soo qabana hadii markaas kadib adi aad damacad ka waran inaad duleysato sida saraakiisha qaarkeedo dhaqamada xun hadii aad damacdo inaad duleysato tirada orod sariirta soo gogol furahaas adan ku ogahay gurigaasna wax iga soo gala kar male horteegi raashinkii wixii diyaari ma naagu dirsatid taliyaha waxa uu askartiisa ka sameeystay kasbasho badan waa uu kariyaa ama waxbuu ka agaasimaa raashinka maalinlaha ah ee xiradan waa la cunaa waa la kaftamaa inta badanna waqtigiisa waxa uu siiyey howlaha horfulinta u leh taliskiisan wax walba maxaas mar walba maxaas nuugu soo kordhiyaa inaan asiga oo kale inaan ku daysino hadda taliy waayo waana leh la anaga saaxiibkaan oo kale isu lulmid yahay har iyo haween waxaa asiga dib nuu galo adii waxaasi waa mashquulisa mid saasi xataa ku muuqamna saaxiibkaan oo kale waa inaan ku dhahna waa qofka bilaadanka in dabciidiisa iska wanaagsanaato dadku uu ku dhex jiro ama ha naqdaan ciidan ha naqdaan ama shicib ha naqdaan in markaas uu la dhaqmi karo dabeecad wanaagsan dadkan uu soo jiidan karo asna intaasoo dhanna waa ka haysanaa maasha allah wax dhibaato kuma qabno aad iyo aad buu markasta noo caawiyaa garabna noo siiya ciidamada iyo taliyahoodu waxay hadda qadab bisil ka qaadi rabaan buufow bacaad oo qiyaastii ilaa 10 kilomitir u jirta degmada marka waxaan qadada loo geynayaa ciidamo ku sugan ee tuulada lagu magacaabo Buulo Dhurow oo 2 kilomitir u jirta Buufow Bacaad oo ah taliska labaad ee ciidanka Niisa halkan ugu weyn ee ciidamadaas difaaca ku jira ayaa qadada loo geyn rabaa hoggaankaagu qiimo yeelan maayo haddii aad tahay qof ka aradan ixtiraamka iyo in si dabacsan oo naxariis la loola dhaqmo inta aad hormuudka u tahay difaaca ka sokow isaga iyo askartiisu waa dad u xirfadaysan tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha waana tarbiyad uu siiyo maalin kasta si shaqada qaranka ka bacdi ay u gutaan waajibaadka kale ee qoysaskooda sida uu garwaaqsan yahay aadanuhu waxa ay buunbuuniyaan mid ka dhagra waxa ayna xaqiraan midka ciidanka u ah ee u taagan difaacooda weli inta hub ay dowladda soo rartay maxamed sheekh ah waa kana hubkan waa kana waa kana waa kana maladeen soddon qori bee ka eme oo weli bo beelahed aan inta culuma iyo shakhsiyaad aan hortagan waxaan ku yiri dalkan in la difaacaas rabaa hubkaana lagu difaacaa sidii ay yihiin dowladda la wareejiyo lagu difaacaa qorigaas bay ka imkama ay xujooga $15,000 la kalsiista soddon qori min $15,000 la sheeg meel ayaa lama difaacaa jala yeelan janaala u dhiibni buufo bacaad yeelan bilay xoolo ay dowladda tirsiisa ma laakiin waa garabkeed in lagu caabi macal rasaas ku xiran go'aanka ka gaarin macal beeshi leedahay kasoo qaadin qof kasta beeshiisa ha go'aansado in dowladda ay wax noqoto dhaxanta kulaylka gaajada iyo nafurnimada askariga waxaa intaas u dheer in uusan bilooyin ama sannado arkin qoyskiisa sida caruurtiisa xaaskiisa waalid iyo walaal iyadoo ay u badan tahay inuusan mar dambe arkin oo uu difaaca ku dhinto maxamuud soo faysane TV-ga shabeelle marka cadeey kuxirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking
كدبنا جوجي إنستو ولا سياد ولا سود دكتابك هذا بك استعمال تليفونك هذا أدي كده IPS Bank